wareegtanka soo baxday xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa looga hadlay doorashooyinka sareer socda ee ka socda magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo ka wada tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Qoraalka madaxweyne farmaajo waxaa lagu sheegay in doorashooyinkaasi ay baal marsan yihiin sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne farmaajo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka, iyada oo la faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee xubnaha madasha wadatashiga qaran ay kala saxiixdeen 1 Oktoobar 2020 iyo 7 May 2020. Madaxweyne farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yiri qof lagu soo doortay hannaan khilaafsan heshiiskii doorashada iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay habraaca waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Sidaasi darteed kama qaybgeli karo doorashada gudoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wada ogol ku gaareen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ama uusan soo saarin baarlamaanka 17-aad sharci wax ka bedelaya xeerka baarlamaanka labadii saaqal ay horey u ansixiyeen ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka bedelka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay ku habboon yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isagoo faray inay degdeg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ah ee ku asteysan magaalada Garbahaarey. Madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku adkeeyay in la sii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee gudoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli maanta ay si toosa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo uga bilaabatay doorashada 16-ka kursi ee gobolkaasi loo asteeyay. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.